waxaan amaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida gaar ahaan guutadan 27aad ee ururkeedii halkan muddo ku samray oo uu ka qayb qaatay halgankaas qaybihiisa kala duwan iyo ciidanka qaybta oo iyagana har iyo habeen halkan taagna waxaan kaloon amaan u soo jeedinayaa dadka deegaanka iyo daraawiishta galmudug oo har iyo habeen u soo taagna shaqadan qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed dulliga iyo gumeysiga diimeed isaga xoreynayaan nimanka khawaarijta waa ogtihiin wax badan inaa isaga sheegno uma baahna dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen marasta iyo maalkooda waa la socotiin shaqada halkan ka qabateen oo dadka saaxiibadiina qaar kood ay fasax u aadeen adinkina idinkoon fasax qaadan oo maalin nasan aad halkan u joogteen waxa kaliya oo ku samri kartiin waxay tahay in dadka Soomaaliyeed dhididkoodii iyo dhiigoodii iyo maalkoodii aad ka badbaadiseen khawaarij waa taasna waa wax lagu hurdo lagu harsan karo shakhsi shakhsiyaad amaad u mudan tihiin ciidankeena sharafta leh halka ka sii wada dalcaad iyo darajo iyo duco intaa mudan tihiinna waa helaysaan haddii la yiraahdo dadkiina ayaa idin ducaynaya dadkiina raalli idinka ah maanta damaashaadka lagu joogo magaalooyinka maalmo ka horna ay dulaysnaayeen baad waxa weeye door weyn ka qaadatay si lagu xoreey lahaa lagu xoreeyey berrina kuwa kala xoreynaysa insha allah ha loo adkaysa duruufaha haddaan duruufta loo adkaysa oon laga mirdharin waa sidaan sheegnay guul lagu helayo ma jirto fari lagu helayo waxaan leenahay walaalyaal marka ammaan iyo bogaadin aan soo jeedinayna ana runtii soo sheegnay ururkan si gaar ah loo xusi doonaa haddii la yiraahdo ciidamo uu ka mid ahaa oo guuto leh oo intaas urur ah bay ka intii kalena fasax gaaban gashay iyagoona fasax jirin taasay naga go'imayso iyo doorka aad qaadateen haddii la yiraahdo waa soconaynaa guushana waa dhalinaynaa dalka waxaad ka moodtiin oo helaysiin hormuud ee d s l balas waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24 saac ku darso a d s l balas wuxuu ku siinayaa lindline aad kula xiriiri karto asxaabtaada qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga kaas oo ay la socoto daqiiqado frii ah xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid a faa'iidooyinka adeegga internetka hormuud ee a d s l balas guriga xafiiska ama xarunta shirkaddaada isticmaal a d s l balas oo ku xirnow dunida